السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا شرفتي قيماي غاية بدن سود واد ولكن مسكين عاوز قبر تمرة من شطي له سود واد سود واد سود واد أصحابتي إذا شرفت إي قيماي غاية بدن ولكن مسكين عاوز قبر تمرة من شطي له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا شرفت إي قيماي غاية بدن سود واد هذا نوع صوت يوتيوب كسبسكرايب صاروا قبل لك فرو وحنكو بشارين يا أصحاب صوب أيام سمين صمدون هدو إلا إلا يوتيوب كأيان تان وحنكو هذا شقه وضد بضن حالي واد الجري إلا شم بغلو غفود واد الجري محايا إلا دادان طيالة هنا أيا فيسبوك إقبوها فرينيس كيغا دادك فلوغا وإسكو عسوبيهين إيا كأيد مالي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حسن هدا نوع صوب تا يوتيوب كا سبسكراب نصار أدقو ماسن damaan asxaabtii maxaa ka soo kordhay qaraxi gobolka Banaadir haduu ilaahay warbixin dhameystiran ayaan kaga hayaa haduu ilaahay raado aan wariye ka shaqeeya Universal TV oo isagana magaalada Dhuusamareeb lagu xiray oo wararkiisa soo gaarayaan aan ku simaha duqa magaalada Muqdisho Ibrahim Hal Alle waxyaabo ku cusub gobolka Banaadir oo aan wali bulshada Soomaaliyeed aysan arag ayuu dardar cusub la soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir aan gudoomiye ku xigeenka maaliyada aan ku simaha duqa magaalada Muqdisho Ibrahim Mahal Alle ninkaas waxa waye shaqo fiican u haya saakay wuxuu dhagax dhigay meel aan waligeed dhagax dhigin waa meeshe waa in soo wada waxa soo dhana dib ilaahay ilaado barnaamijyo teela ciid muwaarag ciid muwaarag dhammaantiin ciid muwaarag Xasan Xirso oo maasanta thank you Seenab Xasan thank you Faadumo intina nagu cusub YouTube ka subscribe no saara iniko maasan maxay yaray asxaabta wala kala shandeyn doona hadii ilaahay raad dadka ugu cusub ay soo dhaweynaya dad hore ayaan YouTube ka rabaa inaan ka nadiifiyo maxay yaray dad aan tii lahayn ayaa Facebook iga buuxa qof walba wuxuu leeyahay intuu codsi isoo diro cusub inuu na aqbal gudoomiye aqbal maaday aqbalin maxaa waa Facebook inuu buuxa marka ma yuu buuxa dad aan tii lahayn u buuxa insha Allah hadii ilaahay raado habeen walba waxaan siin doonaa jaanis inaan dad badan bixiyo dadka badan ugu cusub xataa ma weydiinayo oo aqbalaya maxay yaray dadkaas tiyadoodu waa la ogaan doonaa hadii ilaahay raado soo dhawaad asxaabtiina sharafta iyo qiimaha gaayaha badan oo aad aan kaga maad celinayaa ciid muwaarag antum bil qayr meel walba aad joogtaan dunida dacaladeeda haddii habeen ku tahay haddii maalin ku tahay dhammaantiin ciid muwaarag maanta waa maalin soon anagu dhan wada soo marnahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan oo maasantahay thank you meel walba aad ka joogtiin waxaan ka codsanayaa inaad u duceysiin dalkiina maanta cidda sooman dadka badanaa inta jecel inay adduunya aqrab camal samaystaan waana aaminsanahay inay soomiyihiin dadka qaar oo badarka iska jecelna inay badar cunayaan waana aaminsanahay dad qaar xanuunsan ayaa soomi dadan awoodina soomi isku dayay maalintaas waa maalin qeyr waa kadib ku soo marto calaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh dhammaantiin waa maalin qeyr leh waxaan codsanayaa in hal mar dalka aad igu wada duceysiin hadda 42 qofada tiin hadda please waxaan ka codsanayaa hadaan ugu cusubtahay boqoradda ogaadeenya gabay manugu cusuban ninkaas isaga YouTube ku haysta dadka igu cusub waxaan leeyahay YouTube ka subscribe saar gambareelka furo inko maasan maanta waa maalin soon brino waa maalin ciid haduu ilaahay yiraahdo waxaan codsanayaa muslimiinta meel walba aad joogtiin ciid muwaarag waxaan ka codsanayaa hal mar inaad aamin ii tiraadiin ilaahay dalkeennii iyo dowladnimadeennii sharafteennii magaceenna allah noo soo celiyo dhibaatada dalkeena ka jirtana allah naga qaado ilaahay waxaan ka baryaa in magaceenni iyo sharafti caalamka ku lahayd awooddeen inay noo soo ceshato dowladdeenna ilaahay uu barakeeyo oo noqoto dowlad shacabkeeda iyo dalkeeda u shaqeeyda aysan noqon madax iska jiifta oo u shaqeeya ayatiinka dalka madaxdeenna ilaahay waxaan ku baryaa inuu tawaafiqdo waafajiyo gartaan ayatiinka dalkooda ummada soomaaliyeedna u naxaan cadowga soomaaliyeedna ilaahay naga qabto al-shabaab uu horeeyo qaraxyada iyo dilalkeena la maleegayaana allah fashiliyo maxay yeelay waa dareemi kartaa dalkan wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo maanta waa maalin in ilaahay gudoomiyihii gobolka Banaadir jannada firdowsa geeyo ilaahay qabrigiisa u waasiciyo injineeriyiisa uu aamin isagana yidhaha halmar halyay qaran oo dalkeena ka tegay maanta dalkeen wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo dalkeena maanta wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo waxaan ka codsanayaa dhammaantiina horta fiidiyowgooda sheer gareysiin haddaad igu cusub tahay say aadan way igu cusub tahay waa dareemayaa YouTube kayga maysato aamina cabdalla xirsi iyadana sidoo kale waana aaminsanahay dadka YouTube kayga san kulli waa wada ogahay waxaan cusanayaa haddaad igu cusub tahay YouTube meesha kuu saaray subscribe saar gambaleelka furo adiga maansan si aad asxaabteed ugu mid noqoto xalay live ma soo gelin YouTube kan live ka ahaa laakiin Facebook markaan ka baxay ka bacdi YouTube ka aan dhigan Facebook na soo dhigi
marka dadka qaar intay soo wacayna leeyin gudoomiye live-ka xali maarek marka waxaan oosanayaa si aad mar walba ii weyn youtube-ka subscribe saaro adigoo maasan oo maasan hadda qofaa saaray qof yahay muugan kara laakiin markaan live-ka waxaan ogaan doonaa adigoo maasan marka waxaan rabaa inaan isu gudbiyo qarax iyo gobolka banaadir wixii kasoo kordhay gabadhaan hore aynu kugu sheegay in baaritaan aan ku wado ilaa xad dhammaystiran inaan dad u diray in xog dhammaystira aan kaga hayo hadduu ilaah yiraahdo maalin dhowd aan isoo sheegay dowladda soomaaliya iyo cid bini aadan oo caddaysay inaysan jirin kadib aabeed markii loo tegay oo la weydiiyey in gabadhiisa ay basiiro lahay wuxuu sheegay inaan gabadhiisa lahayn basiiro ay gabadhiisa ahayd maryan gabadhaas inay al-shabaab ahayd ayaan inii caddaynayaa qaabkii al-shabaabku ahayd iyo qaabka aan kuga caddaynayo arxamlaawayaashi iyo arxamlaawdii ku rajabeeshay dalkeedii iyo dadkeedii u shaqaynaysay shaqo la siiyey lacag qaadanaysay sharaf iyo magax haysatay maanta ummaddii soomaaliyeed halaagjisay warbixin fiican aan kaga hayaa bliis waxaan ka codsanayaa waa ogahay adigoo kuu saarayan dadka waa qaanaa farxiya waa mahadsan tahay dadka igu cusub waxaan ka codsanayaa mar labaad ma inii sheegaya mar saddexaadi bliis waxaan ka codsanaa youtube-ka subscribe meesha karuu saaraya dhagsi hadda dhagsiiso meesha karuu saarayan si aad asxaabteen uga mid noqoto aad ayan kaga mahadcelinaya wallaahi wabilahi dadka videoga sheergareeya dadka youtube-ka igala socda daawada aad ayan kaga mahadcelinayaa sharafaad agteeda ka leedihin qofka waa inuu qofka walaalkiisa waxa u sameeya ama waxa u yaabi inuu u qiro dadka qaar oo ah in jisaani kagahin nayaqa qaawan iyo rag dowlad caynaya aad subscribe iyo share u samaysan ajirna min kagaayan asxaana min kagaayan laakiin aniga waxaan kuusa gudbinayaa xog fiican oo dalkaagii adigaba ku anfacasa waxaan rabaa warbixin fiican inaa inin dhammaystir hadduu ilaah yidhaahdo gabadhaas hore aynu kugu sheegay inay al-shabaab ahayd markaan xogta markii horanoo baaraya masakiinnimadeedii iyo qaabkeeda iyo qaraxa soo ahaa in qaraxa meesha lagu xiray qoftan indhoolaha inaysan isqarxin karin gabadhaan in qaraxii lagu xiray maxaa yeelay qof walba maxaa yeelay qofkan indhoolaha gurigan jooga waa dar xataa meelu kasoo qaata miyaqaan please waxaana codsanayaa please waxaana codsanayaa inaad videoga sheergareysiin si asxaab badan u aragto gabadhaas marka maalintii aabeed loo tegay oo nabasugudda aabeed u tegeen xogta aan helay waa inaysoo gudbiyey inuu yidhi anigu gabadhaan ma igala tashteen maya gabadhaan maa idi ani shaqa ii siiyey maya ani maa wax iga weydiisan markii shaqadaa aad sideen maya gabadheeda basiiro lama dhaho haye maxaa la lahaa maryanaa lahaa gabadheedana intaasoo sano ma arag saddex sano ma arag been hawaasu ahaa waa ogaa qorshaha gabadha waa la socday inay al-shabaabheed waa la socday in dad ay la qalqaalinayan wuu ogaa kabacdi maalintii waraysiga laga qaaday lama xirin maalintii laga tegay maalinti kale dalku ka baxsad gabadhaas marka warbixinayaan kaga hayaa dhammaystiran bliis waxaan ka codsanayaa inaa youtube-ka sheer garaysid wax yaran ku jira hadduu ilaah yiraahdo saacadda aan fiiriyo okay waxaan rabaa marka cid walbo idaawanaysa bliis waxaan ka codsanaya inaa videoga sheer garaysid xog yar oo dhammaystiran aan isiin doonaa gabadhaas hadafkeedu wuxuu ahaa maxamed cabdullaahi farmaajo inay isku dishay khubaro ku xeel dheer baaritaan la sameeyey lagu ogaaday inay gabadhaan hadafkeeda ahayd inay disho maxamed cabdullaahi farmaajo inay isku qarxiso qorshaha loo keenay qorshaha shaqada loo siiyey qorshaha waxaasoo dhan loo siiyey inay ahayd inay dilaysay maxamed cabdullaahi farmaajo ay qoftaan ahayn indhaha allaha ka tuure oo iyada dhamma masiibo allaha ku ridaye narjixiiman allaha ka tuure inay markeedii horeedaba al-shabaab ahayd dad dowladda u haasaasiyey shaqo la raadiyey allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka banaadir maalintii ay shaqada ka tegaysay ee gabadhaan ay qaraxa isku soo xiraysay wuxuu siiyey $10,000 iriisow aqri kuu taalla intay u timid ee iskaga dhigtay iyadoo dadka indhahala sharaftoodii magacoodii dadkaas masaakiinta ku ciyaartay ayay waxay tiri gudoomiye waa xanuunsanahay sigo horta intaan arrintaas kuu gelin gabadhaan caawinaysa marka waxaan rabaa inaan meelo yar in ka tuso gabadhaan gabadha caawin jirtay yaa qoray yaa meesha keenay yaa markii ay caawinaysay yaa markii caawinaysay dowladda shaqo ka siiyey in la isweydiiyo markii gabadhaan ay gabadha caawinaysay yaa yiri caawi yaa iyadana keenay gabadhaan iyadoo gabadhaan caawinaysa ayay iska dhigi jirtay dadka gobolka banaadir inay gabadh fiican tahay way baxday al-shabaabay u tagtay laba wiiga ku maqnayd laba wiig kabacdii qorshihii soo dejisay qorshihii ahaa madaxweynaha in la dili waay maxaa yeelay madaxweynaha 1 luulyo xafladihii dabaaldegyadii 1 luulyo laba xaflad oo madaxweynaha u tegay ka qayb qaadatay mar la baaray sirteeda iyo kaamirooyinka xafladaha ay ka dhaceen markii la baaray waxaa la ogaaday inay ka qayb gashay gabadhaan waxay aragtay in baaritaan saxa madaxweynaha dhejiso beben maluu gelay waa aragtay wiilashii kaamirooyinka la dilihi oo la iska garaacay waad aragtay meelahaasoo kale si lagu gado way adag tahay
هداد قشيد أو مسؤولس كديكتين أو لقباري أو ماشي بارتان كمري قل قدال ملقا أسو قلني أما أقا سيمات كارا قنسي أو حقا تقال لقلي أو لقباري أضو شرفت هذه مقا عقل لوري أضو أقا سيما أو شقاها يا يالي باري دادك ويهي ما دين لبدو ده إذا مدان اسكا ديكا سو إني عاون اسو إني ساميان مركوري استاقالي قبل دانا عاوني وما سنت انتي استاقالي رادي أو قتين دولا انت قل قل كان قل والا باري تك حقي استاقالي أدري كالا أو صقر ولا باري حق تقالي وابحين أدرى بيريا وركي يسيب عنده يس وابحين وصون نقدين وحيس كديك يعني أنت صحيح قل ديان إني يرادان مر إني أكو قلان قبل دين دولا هواي ما نتورنا إني بربارسين إني دلق تراضو مدحونا أسكو خيس وابحين سيدا لا إيشاق ما عشي دونتين ومسخولي آدين مكارتي آدين موحي إسهامينيين وصون نقدين أدرى إسلا سيدي يكو صون نقدين قل حق مرالي gabadhii noolahay oo ma santa baa ana gabadhii noolaha oo ognahay wala baaraya wala siideeniya bartankan mar laba mar ay bartan marta waxay ogaatay inay maalintaas gali kirin waxay ku heshiin inay maalintaas ay socon kirin xafladooda dhameystaan anada dhay hadana xaflad kale madaxweynaha sidoo kale waxay ogaadeen in la gali kirin madaxweynaha meeshiisa cid walba oo masuulan la baaray oo meeshaas gali agaasimaha haado shaqaalaha goolka Brandra haado gudoomiyaasha degmooyinka haado wada la wada maray وركيك سبع عندكيس كبعد وحال لقو آمي اللي يرادو مدحو إناها اللي مدي لكرا محان تلاو السمينا كبعد يال شواب وحي وقد بيان إني قدامي أسكو خريس بل وركيك ريكيس قبر دان وحي تيمي مرك قبر دان وحي تيمي قدامي شركة انتو يسجلن كور قدامي وحو قل حفيز كيس وركيك سبع عندكيس حفيز كي قدامي وقل سو كجرة aya naagtan oo garab ka wada fiican inay gudoomiyaha dil rabto aan kugu cadeynaya bal warkayga si fiican u dhigis wax xog dhameystiran wax xog dhameystiran fiidiyo ugu in waxaan inii sheegayaa mar dhow inay dawladda Soomaaliya soo badhig doonto dawladda wax dishay dawladda ka dhameystay dawladda wax ma dishay maxamed abdullahi farmaajo wax ma dilan dalkay u shaqeeyaan laakiin dadka waxaa dilay kuwa dawladda ku dhex jira oo laba shaatiyaal agaasi ma ninkan laga dhigay al shabaab kuwaas dadka dilay dadka waxaan rabaa inaan ka jahil bixiyo maxamed abdullahi farmaajo dawladdiisa al shabaab ma bisi qanaab al shabaab ma bisi qanaab niman la shaqaaleysiiyey oo wasiirro ay keensadeen xilibanada ay keensadeen dawladan qaab walba lagu la dagaalamayaa xilibanadan dawladda ka soo horjeeday kuwan dawladda diidanba kaarto walba isticmaalayaan in qof meel walba shaqo u geystaan qofkaasna uu noqdo fudayay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha hata dadii geeniyeen madaxweynaha maalin uu tagayaa shaqaalaha iyo shaqada qof noogii yalay nimankan marka waxaan rabaa inaan u sheego maxamed abdullahi farmaajo iyo qeyre ma aha nimanka dadka dilay ama nimanka al shabaab la shaqeeyay ma niman laba shaatiyaasho dawladda ku jira ayaa mashiinadan ka dambeeyay bal warkayga si fiican u dhigis bal warkayga si fiican u dhigis waxaan rabaa sida saxda runta inaan ii sheego mar dhan waa la inii soo bandhigi doona madaxweynaha fiidiyoga waa loo geeyey oo dhameystiran gabadhii ra-iisul wasaaraha waa loo geeyey ehelkii allah naxariisa injineer yariis oo ilmihiisa iyo xaaskiisa waa loo shiday oo ku qanciin bulshada weynta soomaaliyeedna kiiska markii afka laga soo xiro oo baaritaankiisa uu noqdo markii ugu dambeysay ayaa lala wadaagi doonaa TV-ga qaranka iyo warbaahinta lala wadaagi doonaa dadkuna markaas si qanci doonaan laakiin anigu waxaan ku sii sheegi doonaa xogta dhameystiran maxaa yeelay ana markii hore ku keenay in gabadhaan basiir la dhihin gabadhaan in markii hore ay bilka hor fasax qaadatay ana ku keenay intay si dawladda shaacin haddana ana ku keenay iga dhigays markaa waxaan rabaa markii inaan ku sheego gabadhaan ujeedkeeda waxa ahayd al shabaab ahayd gabadhaan indhaha la iyo gabadhaan kale dad aan shaqaaleysiiyay shaqada waxa loo siinayaa waxa dilka madaxweynaha إني مدحوينها ديشو لكن مدحوينها ماشي وتقي بارتان كيسو أدقي ما لقو دك دي كرما حنا عصنا يا إن لا إلى اليوم ما لها مدحوينها يرسل وزارة يتقي وحنا عصنا يا إن بارتان كيس سدح سدح على قديم سدح سدح كان لصاب بارو مرة لبار بارو مرة سدح على بارو هدو يا قدومي دك ما حتى ما هي لدت كان لما أمين كرو دت كان لما أمين كرو عربا مركا إن كا عصنا يا دادو عصوب تاينا يوتيوب سبسكرايب صارتو وكوجي ولا كي معاني waxaan rabaa marka gabadhaas marka ujeedkeeda gabadhaas horta al shabaab ahayd horaan ku sheegay gabadha qaraha ku xirnaa anigu baaritaanka wadi waa ka soo hormaray baaritaanka la baaray waa ka soo hormaray xogta marka hari inkaan siinay marka hadda igu cusubtaa YouTube subscribe saaro gamaleelka faro aadan kaga maadicinay dadka hadda saaraya waa maasantiin intiinan idaawanas hadda waa 140 subscribe saarisiin waxa laga yaabaa 10 hadda inay ay farinaysaa la taa YouTube waxaan ka cusanayaa marka saad xog dhameystiran iga hesho YouTube ka subscribe saaro gambareelka faraadiga maas waxaan u soo galay inaad marna YouTube kaga heshiin marna aad Facebook kaga heshiin aad u maasantiin arwa marka inaan ku soo gudbiyo gabadhaan gabadhii wadii caawin jirtay laba wiig al shabaab ay aaday xogtay geysay
inay tiraahdo madaxweynaha lama dili karo barada meeshaas waa adagta waa isku daynay wax walbaan samaynay musqula aadnay qada aadnay saddex maraan soo noqonay saddexdii mar waana la baaray ma soconayso madaxweynaha meel la geli kara maaha haddii jaanis ilaahayeen waxay rabeen meel u dhow bal fiiri baasa boorsada qaraxa guri u dhowey geysteen meesha xablada ka dhacaysa guri u dhowey geysteen micnaha hadday intay galaan soo baxaan mar labaad la baarin mar kale soo baxaan mar saddexaad la baarin mar afraad inay buf dhahaan soo dafaan isku qariyaan madaxweynaha laakiin meeshaas dadka meel qashod qofkii baxa banaan ku baxa mar labaad baaritaan u mari jir aadaan uga mahadcelinayaa dadka arrimahaas baaritaanka madaxweynaha ku qaabilsan iyadoo sharafta dadka la ilaalinayo waxaa la rabaa qof walba muwaadin soomaaliyeeda ee rabaa xafladaas inuu ka qayb qaato waxaa la rabaa in baaritaan sax la mariyo laga dhigo wax walba u wato la fiiriyo iyadoo waafmaansan tahay fadhiiso maxaa yeelay dalkan cadow badan uu leeyahay cadowga anaa u sheegay waa kuwa dowladda ku dhex jira maaha dowladda cadow maaha dowladda dowladdu cadow kumaaha dadka waxaa rabaa bulshooyinta daawanaysa inaan ii sheego maxamed cabdullaahi farmaaji kheyre al-shabaab ficirna umaleh jisina umaleh mana raalli kama noqonayaan kuwa al-shabaab inay dowladood kasii shaqeeyaan waa erkiisa madaxweynaha inuu yihahdo macquul maaha inay nagu dhex jiraan niman al-shabaab ka shaqeeyay intaasoo ku deeqdo xogtaan rabo marka inaan kula wadaago waxay tahay gabadhaan ujeedkeeda madaxweynaha inay dishay ahayd way u suurtoo weeday waxaa la yidhi okay marka gabadhii laba wiiga tagtay waa la soo quraamiyey waxaa la yidhi ord marka soo wad basiiro soo wad basiiro u timid waxay tirna keen mise ku bixi karnaa kaartaan ku bixi karnaa guddoomiyaha u tagta waxay tiri guddoomiyaha waxaan uusanahay qof wacinta isku riday waxaan rabaa hindi inaan caafimaad u aado ilaahay janna fardoosa u geeyey wallaahi oo billaahi oo tallaahi ilaahay qofka noocaas bulujaweynta way yidhahdeen qofna waxay dhahaan war qofkan qof waalan oo salaadan tukan jirin oo soomeyn oo moryaan dadka nafta waay ilaahay jannada ha geeyey waa la ogyahay laakiin qofka markaad aragto inuu adduunkii uu ku shaqaystay shaki kaama saarna ilaahay janna fardoosa ha geeyey qolkiisana allah u faad waa loo duceeya maxaa yeelay yarizow $10,000 farta ka saaray $10,000 uu farta ka saaray jeeg inta laga soo baxa shaaliga qaado or soco waa baxday nimankii al-shabaab u tagta lacagtii al-shabaab ay soo siida bal ilaahayn ku dhaari lacagtii al-shabaab ay soo siida waa soo noqoto markay soo noqoto al-shabaab lacagtii soo siiday waxaa dhacday in ay qarax lagu soo xiro la yidhaahdo okay guddoomiyaha gobolka dil marka okay guddoomiyaha gobolka see lagu dilaa gabadhaan iyadoo qarax wadda ayaa la soo geliyay labadaan isla soo galeen waxay garaaceen albaabkii guddoomiyaha gabadhii albaabka fadhidaa u timid waxay tiraaye maxaa rabtiin ay tiri guddoomiyahan rabaa inaan la kulmo wax yar 10 minute markaas tiri may guddoomiyaha waa biisi aada biisi u yahay oo maasanta soco bay ilaahayn ku dheeri bal fiiri bay ilaahay gabadhaas albaabka fadhida aada ag fajigin waxaa la rabaa gabadhaas darajo in la siiyo maxaa kuu soo haray gabadhii ka shaqaynaysay hoolka albaabkiisa taas waxay mudan tahay in la xiro anaa kuu sheegay see ku dhici kartaa bay ilaahayn ku dheeri hadday haddan keligeed ay tahay sidee qof keligiisa albaabka looga taga qofkan hadduu mashquul aadayo waxaa la rabaa qof bedela inuu yahay ay taradaaya qofkan albaabkan sii joog waxaa la rabaa inay caddayso qofkii albaabka uga tagtay labadan naagood gabadhaan waxaa lagu leeyahay kaamirada gabadha ma joogin markii gabadhaan hoolka gelayeen labadan kaamirada waxaan rabaa inaan kuusii cadday hadhow waa daawo doontaa moogta isoo weydii markaa dhow gabadhaan hoolka labadan gabdhood markay gelayeen oo gabadhaan kursiga shanaad ee gabadhaan fadhiisanaysa qaraxa ku xiri albaabka gabadhii ma joogin oo celin lahayd waxaa lagu leeyahay meelay aaday ma salaaday aaday ma cuntay aaday ma jirto waxaa la isweydiinaya marka qof bedela male miya markii albaabkaan qarka tagta inay tiraahdo ee kaalay joog ismaaciil oo kaalay ama sada albaabkan isa qofnaha sii dayn oo mashquula aadaya ama salaadii ugu taagan bilis oo maasanta ismaaciila qaaday mas-uuliyaddaas marka iyadoo way maqneed qarixi waa dhacay waxay leedahay ismaaciila uga tagay du nool yahay ismaaciil waa la xiray ismaaciila fududeeyey marka ilaa hadda baaritaankaas waa socdaa qaabkii u baxday qaabkii albaabkii uga tagtay gabadhaana albaabka waxaa la geliyaydoo garabka laga wado isla daqiiqadiina kursiga shanaada la fadhiisiyey maa geeska lama geyn guddoomiyaha kursigiisa waa loo dhowey shanaada la fadhiisiyey afanta umalaynaya ujeedka marka inay guddoomiyaha rabtay inay dishaan kuu sheegaa marka howlka qolkiisa xafiiska guddoomiyaha ayay tiri halayfa soco gabadhii albaabkaas joogta waxay tiri maya waa kala labo fiiri xafiiska albaabkiisa howlka qofaa jooga xafiiska guddoomiyahana qofaa jooga qofkaas guddoomiyaha dadka u seedeynaya albaabka celi celeda guddoomiye hebela baraan kuu taagan magaciisa ninkaan usoo daaya maya waxa ku tiraahda biisiyana guddoomiyaha waa biisi sug cabaarka bacdi guddoomiya ninkii wali waa joogaa ayay soo daa ay waxaa tirahda mar kale nooga dhig ugee warqadan waxaa tirahda maan la hebel iimo gabadhaas waxa waaye aaday darajo u mudantay haddii la maqlayo gabadhaas aaday darajo u mudantay maxaa yeelay waxay tiri maya way quraamiyeen waxaa la ii sheegay inay xataa ay yidhahdeen maya bliase maya bliase saan waay guddoomiyaha waa bixi rabaa waa bixi rabaa
جينا أدري بقى نختار أصعد بليز وحنا بقى ورقدان بلا بلا أباي سويت قلت ميا أز بي سويا سك ولو جيني أقوات كيس حي علي وحير بتقدم يا انت خل كل يسكو وتقشين يسكو خيس شان اسمك وحي علي إن هول كي كلا إن لجليو أو قبلنا كلا يدو قرب كود هول كي لجليس ولا وركي يسمع عنك يس سداس أيونه ها قرشها إن للدلو مركي مدحويني للدلو وعي قرشها واحد نغطي إن للدلو قدامي قبلك بارتان مرك وجيت كمان عشان كلام كل شيء بارتان مرك قف كان قف موادنا اللي يغاني أو قولي جيس اللي يغاني أو تاريخ جيس اللي يغاني أو قرقي جيس اللي يغاني أو ملهب اللي يغاني معها مية قف كان شغالة لسي يا مسؤول حلمان هذا أبا كل هذا وزير هذا أبا كل هذا أنا من غان إلى هو الشباب هذا تدرت أميرة هذا تدرت إن الله يد من غان لو ذا حلمان تير كالجينا برد ما هي الإيه كان نوع أساسي وعيني عدينيها قف بني آدم الضمبه ويدين بصيره وحيه على الشباب بارتان كي أقول سمي وصح ده سيد قدوميها مالية يطلع حسام بارتان أقول سمي أو الله بارتان أقول سمي ربنا عسنا والله بنا نظيفة أو الشقادة الدولة إني ماذا أكجو أنت قدوميها قبل كأهنا كسمها قبل كبنادر ما هذا الله نكاس ما شاء الله على الدولة الصومالية نكاس ما شاء الله ما أنت وحدك حدقي isbitaal ki sorry suuqi weyna ee degmada Kaaran oo wali gisaan dayax dhigin waa suuqi weyna ee degmada Kaaran maxay yeleey reed degmada Kaaran suuqa sadii la dhiso way ku nafisiyeen magaaladana waxay noqonaysaa magaalo aad iyo aad u qurux badan gudoomiye aadan kaaga maad cilinaya gudoomiye aad u shaqeysanay sagow waayay saaxiibkiis garabkiisi gudoomiyiisi laga dilay ayuu wax isku hayaa shaqadiisi TC iyo T gobol aadan kaaga maad cilinaya dawladda Soomaaliya way dhigaysanaysa waxaan leeyahay gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka maaliyadda aan ku simaha gobolka ما هذا الله نكاس أنا وما شاء الله قاعنا أتاي تلوح عن كلام أمريكا السجن السلاس كله أمني إنه دردر قلي ما دام اللي بده يضد نظيف هاي إنه قبل كوش شقيان يسأل شباب يحير اللين وحن عصنا يا إني قبل كوش شقيان سد عضو كوش شقيان ما الله وحن الله ما شاء الله الله كشرف شقدي قدامي وهايا خل في عنو قبتي ودوين ودسي ودوين هرلا ودسي سقية دي ضل كي مال والبلا صليجي ماشي كوش شقيان يسي دقمونك سقية دي een isbitaaladii aad maalin walba meel u dhaxdhigay adiga kaaga maad cilinaya mudan gudoomiye shaqada gobolka aad u haysan waxaan ku leeyahay aniga aqoon u maleeyin kaas wallahi aqoon u maleey nin aad u xudii doona way qaana saaxiib u leeyahay wallahi oo billahi talaay saan basiiro ugu baaray aan labadooda u soo baaray labadooda saan basiiro u soo baaray basiiro waxay ahayd al shabaab asalkeeda al shabaab ana inii cadeeni maxay yeelay markii la shaqo siinayay magaca ay qoratay بصيرة عبدي خرطة محيلي بصيرة جامع مريكر بصيرة عبدي سيابين مركز لو قاعدين عبدي هاي مري عيدا نوعها مري أنا عبدي هاي مري عيدا نوعها مري أنا عبدي هاي قبلنا عن كلامنا وحي هاي هذا مري عيدا نوع حكى ديك تمر على كلي نيم مري واجي مغين قبلنا عن هذا الله هاي مر على كلي أي خرطة يدنا لبده ده والله ما مر أو فيجا يكوش خي سنين قبلك أنت يجوين أي دتك كبرنين وأنا قاعد إسماعيل على ده هذا هو إسماعيل عديلر أحمد على عديلر أحمد محمود إسماعيل محمود على ده أحمد محمود صوت أمريكي اللي وقعد نكر أبا محمود على ده اللي ما جي أبيه دي صعدي ما جي دي كبين شكتي سي أمبارتان غير لوجو سمين أو لو وعده إنه أضع أصل عليه مريان عبدي اللي جري بس سيري كل يمند على الشباب هيد كودي دي هرا أمريكي كل سبيرة سي دولة دي كورة سي دولة دان الشيخ شريف الشيخ شريف سوري حسن شيخ سوري حسن شيخ دول دي دول دنكور حسن شيخ أي الشباب هيد لكن جاني سو أي أوه سي إني أسكو خرحيس إني أسكو خرحيس برا وركي كده جيس إني أسكو خرحيس سو هاد دقيني قرط وما سنت تانكي تانكي وما سنت هذا هذا الله كشرف عبد القادر دقيني قرط دقن دقن فير دقن فير ولا جاره ودقن مال والله بوي كسر هذا دادي أو ذي دقن سي هذا اللو هذا دقن والفيري مد أنا وحيه هاد مريم بصيرة خرط اللي بدو دبعت شوابي هاي بارتانا كسمي والله وبالله وطلع ودير وغدا دير وسراكيل يجن عصتو ينون سومالي مقال هذا مقصد دو يور بحنا يضد قرابة الله وحي إيه عدين أصل الشوابي نهي بيرك الله خلفته أي إسك وحكو تقرف شيء عند لا أنت دي يدد كيد أي وحق خبر الله هيد يدول ديو شرفت ورنصيبه ما أنت هذا الحلف عنا إيشو لعاج قادن مشاري قادن قدامي أنت أتك تيتري هذا إيه اللي قدامي قري أقبي إجا كتكون الله سيوديرا إلى هم كل أرتنا بيكون شيء يريسو معناها ماشي كتاجني يريسو ماشي قبل أس كتاجني أرجل أنت أرجل أنت غفر الله ولا أنت وديك تورني وحماي ورحلور هذه نكان
لقول لأي نكا وإنيس ومغي ماشو تقي مسخشي وأركرة لكن قف النهلة أو حبايا ترقين قدامي قولي يا قبيقة أو جيك كنتكم هلا سيودي يريسو ساسو ديلا بكوس نحريست وكدر يا مي إيه سيدا أي سكي ديجي سي إيه مروال بس سيدا أي رياضة أسو قادتا نوع عسا حانو عصنا يا مركا هدا ديقو عصوبتا هنا يوتيوب سبسكراب سارتو أد جمبلال كفرتو سي أد نغم من نغطو أصحابتنا وحيران بليز حانو عصنا يا وركا صوت لما يستنى هدو إلهي إلهي وحيني صوت لما يستري دونا عاو سعادها صوت صوت قبل ناس وحيهد أسل كيدي على الشباب أبيهد على الشباب ساس يا هين ساس واللي سعدي محايا لأبيهد ما نمتي سؤاش اللي ويدي قبل دي سنة ولا حرير يجي الأفري اللي غاتك الساعة وحو إني بسيلة قرة تنواء دولده وحوس كاكي ديجي ميرانيك قبل عن موقين ما يعيدان سال ديجي جيني سبتوا عيدا مدوا خيامي شكي مرو قبل بسيرة ما بغاني هي ما حد عاي قبل دي سؤالي ما دان ها بسيرة لما دعو قبل دي مرينا الله قبل سنك شغال سي انا ما قلت شتين انا ما اني كان اذا ما دنوا ايام اذا اللي بالمقع عاني وحاني دبها الله صباره ويالله كبح صدو اصل تؤصل على الشباب هاين اذا بش كواسو كلا دلك الا قم ممنوع اوه هدا يجعيش هاي يوتيوب سبسكرايب صار قمبلال كفر وحي كسو كردا برابل ايد اريمهان هدو الهي راد اقلا صعو وحي كسو كردا اريمهان اقلا صعو هدا يقع صبتا يوتيوب سبسكرايب صار وريا كترسن يونيفرسال وحلو وحي لي بوسم ريب إلا هدا وحي الله حير موغا قدوميها قبل كبنان دروح ورداي حد يجي سوقي وينا دقمة كاران وقدومي كوحيقين كماليد أنا كسيما هدوغا مقالة مقدشو إبراهيم مالا الله وحان الله يهي غول في عنا ده يسالك أسكسي وط أدقي قدوميها قدوميها تلوحنا وحان الله شقدي أمني قبل كالياربي سيلا بجبار سيدا نكانو أشقين إيو شقدا أوها يقبو أمني دلك أمني يسوح لو باهن يهي إن دتك على الشباب كا أو أكبت بعدين مقالة كل حجينا سوق بتيال غاربا مانا الله شقدي سيماليد إيه قبل كي قدوميه شقدي سيوهيا adiga waxaatay ku xigeenka gudoomiyaha amniga waxa laga rabaa nimankii ku dil rabay dadkii dadkan shaqaalad siiyay kuwa al shabaabka magaalada degan kuwa ganacsatada magaalada degan inaan soo qabtin waxaan la hadlaa taliye tuluux aan la hadlaya taliye tuluux shaqadaada qabsaniyo shaqadaada qabsa ummada Soomaaliyeed oo ku ugu inaan nadiif tahay wax dambiye malihid al shabaabna kama tirsanid muwaadin Soomaaliyeed dalkiisa u shaqeynaya laakiin waxaan ka rabnaa shaqadaada inay noqoto shaqada cadnima oo shacabka ugu shaqeynays sida gudoomiyaha maaliyadda oo u shaqeynaya gudoomiyaha ku xigeenka maaliyadda ma hal Allah soo u shaqeysanay u shaqeyso dadka oo ku arkaan shaqada aad dadka u hayso waa muhiim adoo nin nadiif ah haddana in la arko in aan nin daacad tahay wallahi oo billahi tallaahi marka arko ma hal Allah calooshe xanuunta marka uu hadlayo qaabkiisa in murugo ka muuqato because halyeegi saaxiibkiisa ayaa ka maqan waxaan codsanayaa cid walba oo i daawanaysa haddii ugu cusubta YouTube ka subscribe saar gambaleel ka furo wixii ku soo kordha haduu Ilaahay iraado caawa ayaa noo balama saacadda inay ugu sii badato marabo haddii ugu cusubta YouTube ka please subscribe saar gambaleel ka furo waxaan kaga tagayaa walaalkiina jecel wixii ku soo kordha waxaan kaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.